waxaan hadda diyaar u nahay isgaadgaadka guud ee villa Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya halka ay u guureyso ayaan rabnaa umada Soomaaliyeed mugdiga inaan kaga saarno inta wali ay wax u dhimayeen hadii marka aan ku hormaro wax yar siyaasadda geeskan villa Soomaaliya waa u soo noqon doona ee magaalada Muqdisho aagga villa Soomaaliya dadka degan inta gaari guuxaysay saakay waad u jeedeen odayaashii beelaha hawiye ayaa la keenay la kala daabulayay arrinta meel qaraar bay gaadhay wax yar meesha inkastoo lagu kala tagay waxaa heshiisku meel gaara lagu gaaray tii rooble iyo tii mahadsalaad ayaa wax yar ku meel gaara laga gaaray waa heshiis ku meel gaar ah oo rooble iyo mahadsalaad laakiin inta kale baasha meeshaasay taaganta meesheeday taaganta marka heshiis ku meel gaarkana waxa weeye heshiisyo badan baa jiray oo lagu noolaanayo lacagaha rooble iyo mahadsalaad in loo kala shubo lacagaha qaadka laga helo wax yar si ku meel gaara bal in loo kala shubo taasaana odayaasha wax yar ay ku guuleysteen laakiin inta kale waxba waa laga qaban waayey baasha barteeday taagan tahay barrey bartii bay fadhiday weey aagaan dagaalada ay ka dhaceen shalay toole oo ay qabsadeen Mainland militarigeeda barjaxa geesiinta ah saddex jeer ayaa la isku noqday shalay ilaa iyo hadda hadda aan idinla hadlayo waa la ishor fadhiyaa gurmadyo ayaa la isu dalbaday saydheel oo qiyaastii 30 kilomitir bay u jidhaa magaalada Baydhabo nimanka Al-Shabaab bartaasi ayay ku mintidayaan jilbaha ay dhiganayaan saydheelow qofka haysta wuxuu kala goyn karaa gobollada Bay iyo Bakool marka sidaasi daraaddeed waxaad moodaa istaraatiijiyadii aan idin sheegaynay ee ah in Al-Shabaab shanta Ameerika marka laga reebo aagaan jubbada dhexe iyo shabeellada hoose saldhigga labaad ee ugu weyn inay ka rabaan inta u dhaxaysa Waajid Tiyeglow Xudur Baydhabo bartaasi in ay salka dhigtaan inay doonayaan si wixii xudur kasoo dhaqaaqa sanka ay ugu dhuftaan si wixii Waajid kasoo dhaqaaqa sanka ay ugu dhuftaan si xitaa Baydhabo haddii xataa ay rabaan sanka ay ugu dhufan karaan saasaan anaga live ku sheegnay istaraatiijiyadii aan sheegnay baa Ilaahay amarkiisa xaqiiqo noqotay bartaasi waxay noqotay dhulka u dhaxeeya xudur Waajid Baydhabo Tiyeglow macnaheedu dhulkan u dhaxeeya barta ay rabaan inay saldhigga ugu weyn ay ka sameystaan taasoo sababtayba in saddex jeer la isku soo rogaal celiyo oo dagaal qaraar uu ka dhaco ciidamada Mainland ilaa 7 qof ka dhaawacantay 4 ka dhimatay iyaguna meydka bal oo kale loo daajay saraakiisha uu hoggaaminayo General Taliyashub iyo General Maxamed Ciiro dhammaantood gurmadyada way socdaan markaysa hadda ciidamo kale ka baxay magaalada Baydhabo qaybta lixdamaad oo laakiin militariga federaalka aan ahayn ee laakiin ah dhammaantood Mainland dowladda federaalku wax gacan ah kuma leh dagaalkan hadda wali ma gaarin saydheelow wadaday ku jiraan ciidan aad u tiro badan ilaa iyo dhowr jeer bay gurmad ee shabaab ay la yimaadeen dhankan militariga Mainland ilaa iyo dhowr jeer bay gurmad la yimaadeen shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay gurmadkii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo hadda ka baxay markayse iyagoo aad u qalabaysan T-17 wata suugag wata dhishiikayaal wata hubka noocyadiis kala duwan ciidamo bartaasa lagu baxay hadda meeshaas hadii looga adkaado xudur ma joogi karaan Waajid ma joogi karaan Tiyeglowna sanka lagu dhufan waa la sifeeyay ka dhigan tahay shacabkii baa kacay biyaha qaadaya oo markayse mise cambuulada qaadaya oo markayse
عيدا مدى دبا أردى شعب كابا بسلبة أو ربا إن معني دقال كو حد بودا عروتا توقف فكنا يعني إن دقال لما نعيل كي لبضي حنون كي لوق جيستي قميسي اللي قسميي واحد دين الفرعون معني بالو قدقي مركز سيدا سيدا رادت بولا بركة لول كاسو دنا معني والا سفيي هاو شوي سعطا مركز ولا ليال أجي أن شيغيني برتاسي إن أي ربين إن أي صلّيك أنك تان ربانا وحات كارك كرتاد دجال الله صون نق نقضي سيدي قراريهين ما شاسي ور ملك ما يلنا وحاك جو أن ما شاسي إن أي كسر هدي لقى سارو دول كاسي وحي كان دكان تهاي قبل الله باي بقول وحر وحن أسبوع إيمان دونا مركز جبده جبده نحى صلّيك وين بير حوين أسو سعطا ولا ليال سودو هذا قلن إبو قاطا سي مقرر وحان ربا فيلا صوماليا إسقاط قاط كجرة سيد الله إسوائيست سؤال باد إسوي دين دونتا قدال با سؤاشا إسكوي دين دونتا سعدية قبردان عرب صالح أودلطي أو هو يدد مشرتين كأي تحسين رجينا يبنتلان كسوق شيء. وربعين هذا يدو حنكو شيء جاي هبين هذا لن كأي تايل ما أوجع. مدن كهذا المدوبة. مدن كماركيس حسن شيخ با. مدن كدني با. مدن كرير كذا بس سنوات أضل من با. ولا كش كسي. ساسن كوش شيء جاي. هذا واحد عن كوسو كوبايا. سعدية أو أه قدومي كحجين كبرلمان كصوماليا إن لا عنا للربع إن لا عنو أيا للربع إن لا عنا للربع في صوماليا قف بس بوقادن كنا معني كرسي كأي سارن تاي إن لقي رداء للربع لقي دجيو يا ربا إن لدجيو سعدية قليها دم الجديد سعدية إن إهردان بين ربان مركة إهردان أي كوب الدلان نما إدهان فارح عبد القادر وملك الياشة دولة الدم الجديد أو حسن أو شيء فرح توب باسنا أدو تقانان محي أرابان إنا أريدان وحي ربان حدي أي ردان إن فرح ماشا أي كينانو فرح أي كتا كيان آذن مدوبي عيارتو وشكر وعشر علوس آذن مدوبي مركي كتا كيان مركي سكدب آذن مذوب إني عنان ويماشي كساران آذن مذوب مركي لعنو كرسي كاللغة خدو وحي دونيان إن حليم يري قدوميه قدق دور الشضاء وأن رجعين يفقشين عير إنا يتاهبر قدير لكن نبض إن نلول أه إن أي هشيس لقلان أي كردهان حليم يري دور الشضاء أذيك قبو قدوميها بارلمانك دور الشضاء نلقو قبطو إسلتين لذي أن لقو قبن هولك بارلمانك وحي دونيان دور الشضاء سينا يكسو ساران بروفيسر محمد شيخ اسمه تشواري أو أول شيء ميلان لبا جيرنا قدومية بارلمان نقضي تشواري حلبان ماهن سيديبو كون نقن كرا قدومية بارلمان باد اسوي ديني سا وحي دونيان إن ويل اسكولف ايهين تشواري أو هاد حلبان اه إن اي سيان الدون دن لبا مليون أو دولار قرنا إيه سفارة أما سفير أي أبلن قادان وسفارة ذها يوروب أما آسيا ها
hadhow marka jawaari sida kursiga ugu baneeyo wiilkaasi jawaari markuu kursiga gudoom xildhibaanimada u baneeyo jawaari xildhibaan uu noqdo automatic la dhaariyo iyadoo isisaar ay tahay kadib professor jawaari inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya professor jawaari markuu gudoomiyaha baarlamaanka yahay Farax Cabdiqaadir uu yahay gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka nin nabad iyo nolol oo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka labaad baa jira oo nabad iyo nolol ah isagana inay cunaan markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damu Jadiid dawladda toos ay u haystaan marka ka biqimaayaan mooshino ka biqimaayaan cid ka hor imaanaysa ka biqimaayaan sharciyada iyo xaraashka dhulka cid ay uga baqayaan male waxay rabaan bay dal ka samayn karaan militarygana si fudud ay u burburin karaan jawaari markuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka lafta gareen ma joogi karo isagoon xabad lagu ridin sabab saami qaybsiga sida hadda wax lagu wado jawaari iyo lafta gareen reer madoobe ayay isleeyihiin jawaari iskaba dhaaf macnaheedu ma lafta gareen iska dhaaf xitaa nin sideed ah bay dhaba madaxweyne kama ahaan karo walaa Mukhtar Rubu walaa lafta gareen walaa jaamac kulli isku qaanaday galayaan xisaabta hawiye ay dhigeen aan ku sheega isku garaacida yani waa in aadan madoobe waa sagaal waa in xisaabta sagaalaad bay dhaba ay u wareegtaa oo senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo sagaal ah isku qaanad ay yihiin aadan madoobe inay bay dhaba geeyaan marka waa fahamta Soomaal shacabka villa Soomaaliya damul jadiid waa saas aadan madoobe waxaa la yaabay marka sababta mahad salaad uu u leeyahay ciidamo baarlamaanka Soomaaliya waa inaan anigu geeyaa aan soo qortay sababta maxay tahay haddaa ogaanay aadan madoobena muxuu u diiday baasha way kulushahay kala bax in la kala in la islaayay u bada u dhowdahay haddaan ku sheega aniga ha sahashanin waxaad u gudubtaa nabad iyo nolol iyaguna maxay rabaan nabad iyo nolol iyaguna waxay doonayaan sacdiye in la rido sacdiyo in la rido sacdiyo labada dhanba ridid waa iyada sacdiyo markay ridaan waxay doonayaan qof nabad iyo nolol ah in ay